بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكين با ملك استو يحلك استو يدين تهاي ملك استو الدنيا دا على ذا ذك جوكتان ومرك لي يبرر مشيدي ني أتكلم ساعتين أيرو تي في إنه وطلع قلنا إنه برشيد أكو هبنو هذا وحيا وها نسلان هاي ومضو وي وجه القبطة هذا و ما أنت وحنو كهل لنا برنامج عصب أو أي نوع ما قدرناي كعذون كبستها قوين كعذونك بستها قوين برنامج كان وها أو كتر جمية باهي قامرتي أو كجرت قود أهانجي كسوماليات The Wet Blanket Revolution وبرنامج أي نو قوة نو إنو قارو أغل كستو يمال كستو أو بلشو دا سوماليات يكون نو شاي وبرنامج أي نو دوني نو إن أمد دا سوماليات أي نو أغو إفتيمينو وحيابها الرقادي نو لشو دا مد دقان يمد دقالة يمد سياسة ليت با كعدونك بستها قوين قفك سوماليات الديار كو انو كقيب قاتو ويوفران تايوان سوق من دونا إذا ما اللي وبرنامج انو كوانو انو نقض مسلسل غراس علي حسن يوسف وال ادبا كو سلام يا قف وليبا او سوماليات ايو برنامج كان قسيا قال هان برنامج كان وحاو قار ويهي دائرتا سوماليات اي حانكا له يو كوا هميلا دا فوق هيكسانيا برنامج كان بستها قوين أما كعلون كان بستها قوين إسكا دلغاديس تيسو واميد كان داح قوح يسو قودهان دائرة الصوماليات إيه كولان ستاي ديبين دابيا دا يو وحيالا دا نرشو دا هبين يدارار لسو قدونا دو كعلون كاني واميد أينو فيلينو إنو وحوين كبدالي دونو حابسامي وصعود كا يحنان وفكر كا بلشادا عادي ستاي إن الدائرة بستها قيوم كحجيان أو أي هبين القرار كم مصنوان إن يرى هذا واحد تين مستقبل كبري ما مسنا أي سداس يكون ما تو ويه ينلاش يهيكسي دل يرى هذا وحن كسو قري قفك دوني ينقطع التلفون كتوس أو غيب قاتو وحن كسو قري تلفون نمبر كاسي أو واتساب كا قفك كلا دوني يديار وينك غيب قاتنا وسوق من دونا waxaa inaga go'aanaday inuu nahay Aero TV inaynu mar walba iftiimino gudoolooyinka tacadiyada arqaladaha ummada mar walba lagu soo moos duwo ama mar walba lagu soo faruuro waxaan markaa ku soo qaadan doonaa barnaamijkan kooban saddex qodob oo kala ah koow odayaasha xawaalmaalka ah oo bulshada Soomaaliyeed gabigoodba xawaalmaal ka dhigay iyo siyaasiyiin maalin lagad ah oo aan la qayoon oo aanan digigoon oo aanan marna isbedelin aragtidooda ah caburinta daayarta iyo qaybta saddexaad oo ah bulshada Soomaaliyeed ee kala raacsan odayaasha xawaalmaalka ah iyo siyaasiyinta maalin lagadka saddexda qodob ayuu barnaamijkeena ku koobnaan doonaa insha Allah gobol kasto oo Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed ba dadka ku nool boqolkiiba 80 wada daayar oo dhalinyaro ah dhalinyaradaasi iyagoo qaarkood 40 jirra ah qaarkood 20 jirra ah ayaa maalin habeen waxaa lagu yiraahdaa waxa tiin mustaqbalka bari nin 40 jirra ama 20 jirra ololeeyay waxa taa mustaqbalka bari waxa weeyaan ujeedadaasi waa inuu qofka sidaa ku gaboobo ila qofka markuu daayar yahay tamar buu hayaa energy badan hal abuur fikr ifafale niyad sami ayuu hayaa laakiin qofka markuu qabi iyo qurxi dhaafto oo uu gaboobo waxa weeye waxa ka soo haraya heen faarid iyo hiiftan iyo dagaal iyo naciibsha ka soo haraysa marka barnaamijkan The Wet Blanket Revolution ama iska dulqaadista bustaha qoyan qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aaminsan inuu dhalinyaro yahay dad baa jira aan aaminsan inay dhalinyaro yihiin wuu qusayaa insha Allah barnaamijkeena marka maanta saas ku salaysan doona hal si sheer garayo qof waliba oo ay daneynaya inuu maalin un fars fiqo ama maalin un noqdo hoggaan ummadeed mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba waa ay qusaysaa insha Allah waxaanu filaynaa inaynu dad badan ay ka soo qayb galaan hadduu Ilaahay yiraado dhamaantii waa in soo wada dhaweynaya intaa kadib waxaan doonayaa markay inaan in yar isdul taago qodobka koowaad ee ah odayaasha xabaalmaalka muddo imika laga joogo
qarni iyo 22 gu ayay ahayd hal hays baxay oo uu bixiyey darwiishkii weynaa maxamed sayid maxamed cabdillaah xasan ilaahay uu naxariisto. Hal hayskaasoo ahaa soomaali oday doora leh ayaa loogu dowgalay halgankiiwada 22 sano waxyaabakuwaday iyo doc faruurka iyo marin habaabinta waxay ahaayeen odayaal soomaaliyeed. Odayaashaasi oo marna isu tusayay inay isaga ehelkiisa yihiin, marna la jirsanayay Ingiriiskii, marna la socday Xabashidii, marna la socday Talyaanigii. Markaa markii uu jaha wareeray ee kii uu aaminaba uu dacfaruuro, ee kii uu aaminaba uu meel kale ka duso, ee kii uu aaminaba uu war kale iyo dhiilo laga keeno, ayuu geeraarka noocaasa tiriyo ay tusmadiisa maxaan ka wadaa qaybo ka mid ah ahayd Soomaaliya waxaa loogu doogalay oday doora leh. Xorriyaddii markay bulshada Soomaaliyeed qaadatay waxaynu ognahay 1906-kii dadkii ugu badnaa ee ku qamaamay hannaankii dowladeed iyo haykalkii bulshada Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad waayeel u badan oo odayaal ah. Waxaa jira dad 60-kii xil u ordayay oo maanta oo 2019-ka qarnigana weli xil doon ah. Waa gabax, waa 60 jir way dhaafeen, 70 way dhaafeen, waa 80 jirro. Waa xilligii jalka la siinayey, la ilaalinayey, la dhowrayey, la nafaqaynayey, sariirta uu ku aruurayey weeyaan, welina waa xildoon. Yuu marka lid ku yahay, wuxuu lid ku yahay oo uu aragtidooda masaxayaa da'yarta u socota sida mawjadaha Soomaaliyeed ee sida u socota mawjadaha ee isbedelaya ee hadba haad kici ah ee 20 jir, 30 jir, 40 jir leh, weeyaan kuwa uu lidka ku yahay. Odayaashani waxa ay mar walba xiriir la leeyihiin joogto ah siyaasiyiinta qodobka 2-aad kaga hadli doona ee aan u bixiyey maalin legadka ayay la leeyihiin gacansaar. Waxay ku go'aankooguna uu yahay qof dhalinyaro ahoo Soomaaliyeed oo meel muhiima jooga oo martabad iyo maqaam leh inaan la arkin. Muusanow iyo meehanow iyo dibindaabiyo iyo dhibaateen iyo qixin iyo qarxin in lagu jacni lagu salido ayay heshiis ku yihiin. Marka insha allah dhowaan ayaan markaas qodobkaasi saasan kaga hadli doonaa. Qofka marka doonaya inuu fikraddiisa ka dhiibto waan soo qabanayaa. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu horeeya hadduu ilaah yiraahdo ninka la yiraahdo Axmed Cabdi Nuur ayaan soo qabanayaa. Axmed Cabdi Nuur ogolow oo soo qabanaya insha allah. Axmed, haddaad maqlayso, Axmed Cabdi Nuur wuxuu joogaa South Africa, magaalada Cape Town baan ku ogaa. Haddaad maqlayso ogolow. Wahagag Axmed, arwaa u soo geli waayey, waa ka sii soconayaa qofka diyaara marka insha allah kale ku xiga gacantaa soo taaga isduu ila yiraahdo. Halkii baan ka sii wadayaa. Shanta Soomaaliyeed markaan leenahay waddamada ummadda Soomaaliyeed ee 5 bisood loo kala saaray waxaa ku nool da'yar Soomaaliyeed oo mahigaan ka badansan hore u sheegay. Dhalinyaradaasi waxa weeyaan asaagood waa loo tuuiyey, asaagood waa loo tuuiyey, garka jilibka dhulka, garka iyo jilibka ayaa dhulka loogu xiray. Waddamada aynu jaarka nahay da'yarta ku nool waxa uu odarso oo u socda oo wax walba u qabta oo u ah halbowle waa dhalinyartooda, xagga aqoonta, xagga cududa, xagga hal abuurka, xagga bilicda, waxaasoo dhan. Laakiin ninka Jabuuti jooga ee dhalinyarada ah waxa weeyaan wuxuu ka amar qaataa nin 90 jir ama 70 jir kor u dhaafay oo sariir ku arooray, lagama yaabo inuu marnaba hiigsado inuu hogaamiye ka noqdo dalka Jabuuti ama uu xisbi isaga yagleesho oo uu xisbigaasu noqdo xisbi bedela dadkaasi aynu ka hadlaynay odayaasha. Waqooyi haddaad timaadaama Somaliland, sidoo kale arki maysid dhalinyaro meel ku aruursan oo hal abuurkoogu, noloshoodu, arrintoodu ay ku foogan tahay waxqabad. Waxay daba joogaan odaygaasi aan sheegay ee xabaalmaalka ah ee u nool un in dadkiisa la dilo oo uu xoogaagii un ka qaato. Koonfur haddaad u kacdo kasoo bilow Puntland ilaa Jubbaland inta u dhexayso, dhalinyarta ku nool waa sidaasoo kale. NFD haddaad timaado waa la mid. Somali State waa sidoo kale. Ma jiro dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed
oo maanta aynu oran karno haykal sare ayay joogaan ama waxay qayb ka yihiin arrimaha jaangooynta hannaan ee dowladeed ayay qayb ka yihiin, ma oran yani ma jiraan. Waxaa kale oo intaa u dheer, qof kasta oo isku daya inuu maskaxdiisa wax ka soo curiyo, dadku waxaa jira dad wax loo sheegay un ku socda, ku hadla, qora, falkooguna yahay wax loo sheegay un, laakiin aan hal abuur lahayn, waxba curinin ku socdo. Laakiin dadka leh hal abuurka iyo hindisaha iyo nabadka waa dadka laga dhabaan dhabo ama laga horjoogo inay darka siyaasadda soo fariistaan maalinna ha noqotee. Intaa kadib, odayaashaasi haddaan intaa kaga gudbo, waxaan u yeerayaa qofka kale inuu ka soo qayb galo hadduu ilaah yiraahdo barnaamijka. Waxaan u yeerayaa ninka odayga midnimo ee calanka wata, master midnimo. Okay. Waa diiday alayle ninka diid master midnimo. Waa hagaag, waanu kasii soconaynaa qadka telefoonka ayaynu furaynaa geli waayo liveka. Waxaanu furaynaa qadka telefoonka si aad insha allah uga qayb qaadato whatsappka aynu meesha ku soo qornay. Wixii tala iyo tusaale ah waxay ku qotomaan ama ay ku foogan yihiin waa barnaamijka aynu dul taagannahay ee aanu u magac darnay iska dulkacdoonka, iska dulqaadidda bustaha qoyan, the word blanket revolution. Marka insha allah waynu furaynaa telefoonka qodobada aan ka hadlay ee ku salaysan odayaasha xabaalmaalka, siyaasiyiinta maalinlagadka ee maalin iyo dufan iyo lafeen leh u nool, iyo bulshada labada qaybood daba socota ee taageerta ee qaladka iyo gar iyo gardarraba ku taageerta iyaduna, ayaanu insha allah haduu ilah irahdo aynu ka hadlaynaa. Okay. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Salsal waan ku salaamaya saaxiib, soo dhawaado adiguna. Darwish, soo qabso saaxiib. Waa hagaag, calaykum asalaam waraxmatullaahi, soo dhawaada. Wayaake, waan ku salaamaya saaxiib. Waa hagaag, waxaynu ku jirnaa weli barnaamijkeenii aynu u magac darnay iska dulqaadista kacdoonka, iska dulqaadista bustaha qoyan, oo aynu kaga hadlayno oo bilow ah maanta hadduu ilaah yiraahdo aan kaga hadlayno saddex qodob. Waxaynu halkan ku haynaa soddon qodob oo u baahan inay bulshadan fahanto oo dibindaabyo ku ah. Marka maanta saddexdaas qodob ayaynu kusoo koobi doonaa. Inta haddaan kasii wado sida aynu la wada socono, waxaan isdul taagayaa hadduu ilaah yiraahdo taariikh yar oo kooban oo ku salaysan deegaanada Soomaaliyeed ama wadamada Soomaaliyeed iyo sida loo dibindaabiyeeyo iyo cidda loo maro. Tan iyo intii laga soo bilaabo gumaystaha ama doolla la dheere kolkii uu dhulkeenna yimid, waxa uu mar waliba xiriir joogto ah la lahaa dadka ku magacaaban odayaasha u taliya beelaha, noocay doonaa ha noqdaan duubabka, noocay doonaa ha noqdaan ugaas, graad, islaan, islow, malaaq, caaqil, wuxuu doona ha noqdo. Bulshadu Soomaaliyeed odaygu waagii hore wuxuu u joogay meeqaam iyo meel lagu ogyahay, wuxuu lahaa
hal adeeg uu ku taageero ama uu ku ilaasho bulshada uu markaa hogaamiyaha u yahay dhaqanka, hal adeeg uu ku taageero ama uu ku ilaasho ayuu lahaa. Wax kasta oo markaa bulshada la soo daristana isagu ayuu ahaa qofka lagala xaajoodo. Laakiin gumaystaha marka uu yimid dagaalkeenna ama dhulka Soomaaliyeed markuu yimid, waxaa isbedelay markii laga hadlayo isgalihii labadii qarni, kii 17-aad iyo kii 18-aad. Waxaa bilowday waxa loo yaqaano ka guuridda hannaankii hore ee bulshadu ay isu maamuli jirtay ama isu agaasimi jirtay. Aad baan ku salaamayaa Suldaan Madayan, waan kaa qaadnay. Waalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Markaasii sanadadee reer galbeedkii nagu soo duulay bilaabeen, waxay majarihii ka habaabiyeen oday dhaqameedkii dhabta ahaa. Waxaa bilowday markaa muddo iminka qarni ah isa soo tarayay dhashii ama dadyoogii laga marin habaabiyey ujeedooyinkii hore ee bulshooyinka Soomaaliyeed ay isu agaasimi jireen. Gobol kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaa jira dad loo abtiriyo oo lahaa haykal hogaamineed oo ama ku arooro ugaasnimo ama garaadnimo ama islaan ama malaaq ama wabar ku arooro. Dadkii noocaas ahaa boqolkaas sano iminka aynu ku jirnay iyo inta aynu dowladda ahaynba, dhibaatooyin badan iyo geesagaraac badan iyo darka siyaasadda laga eriyado ayaa ku socday. Jabba waxa uu joogaa markii ay qarannimadii Soomaaliyeed burburtay ayuu jab ka joogaa. Jabkaasoo ah in markaa ay is abuurmaan maanta lagu sheego, anigu ma doonayo hebel iyo hebel inaan idhaahdo, laakiin waa dhibaato uur ku taalla iyo xanuun leh oo magaalo kasta iyo gobol kasta oo dagaalka Soomaaliyeed ah ka jirta. Odayaashani waa kuwa markaa mar walba u taagan inay iyaga yihiin mudanayaasha koowaad ee bulshada. Arrintii dumarka lagala hadli lahaa ama arrintii dumarka u taallay iyagaa isku masaxa. Wixii dhallinyarta iyo daayarta iyo sindheerta, dadka teenageska u baahnaa, iyagaa isku masaxa. Wixii siyaasad iyo hannaan iyo haykal iyo dowladnimo iyo caalamka oo lala hadlo wixii doonay ku salaysnaana waa isla iyagii. Dhaqankiina waa iyagii. Laba qof hadday isqardoofaan, wiil iyo gabar isqardoofaan oo isqabtaan, ama wiil iyo gabar yacni xaaladoodii iyo gurigoogu musanow ka bilowdo, iyagii baa budhka la dhex taagan. Waxaynu noqonay markaa bulshadii Soomaaliyeed ee dhallinyarada u badan daayaal ah oo daawanaya mustaqbalkoogii oo dharaar iyo habeenba yacni shalow laga sii ridayo. Marka insha allah intaan qodobka kale u gelin, qofka doonaya inuu barnaamijkan qayb ka noqdo insha allah waan soo qabanayaa The White Blanket Revolution, kacdoonka iska dulqaadida bustaha qoyan ayaanu barnaamijkan u bixinay. Waa daafur maanta insha allah waan ku daafurayno. Wuxuu noqon doonaa barnaamij musalsala oo qubanoyaal ah hadduu ilaah yiraahdo. Waxaan imika soo qabanayaa waxaa soo qabanayaa injineer Mukhtar oo jooga dalka Sweden. Waa hagaag. Mukhtar lama hayo, waa kasii gudbayaa. Waxaan u gudbayaa insha allah qaybta kale ee siyaasiyiinta ama legadka ah hadduu ilaah yiraahdo. Haddaad laynka ku jirta Mukhtar, waan ku arkayaa, waan u malaynayaa, waan kusoo qaban kari lahay saaxiib, waan kusoo qaban kari lahay. Siyaad Lango, waan ku salaamaya saaxiib. Soo dhawow. Qaybta qodobka labaad ee barnaamijkeena nin culus baa soo galay. Aad baan ku salaamayaa saaxiib Ayaanle, aad baan ku salaamayaa saaxiib.
qaybta labaad ayaan u gudbaynaa ee aan ugu magac darnay siyaasiyiinta maalinlagadka ah. Siyaasiyiinta maalinlagadka ah oo la daalaa dhaca ama ku qotoma ama noloshooda ay ku jaangoon tahay laf feen leh, lafta feenta leh, waa laf yaroo inta hilibka laga dhammaystay la tuuray. Waxaan soo dhoweynayaa sidoo kale xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin. Aadan, aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo mudane. Marka siyaasiyiintan aan u bixinay maalinlagadka ee lafta feenta leh, laf yaroo la feentay oo hilibkii laga dhammaystay, kumama oo kumade muusanaba ayaan iyagana insha allah kaga hadli doonaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena waxa weeyaan waa bulshada hayinka oo ah odayaashaasi iyo siyaasiyiinta aynu ka hadalnay. Haddii marka uu jiro qof doonaya inuu ka qayb qaato, qadka telefoonka waanu soo qornay, agaasaad ka soo geli kartaa. Laynka dad ku jirtana waa lagu soo qaban insha allah oo diyaar u tahay. Aadan, aad baan ku salaam walaalo, soo dhawow. Waxaa soo garaacaya nin la yidhaahdo Ilyas Hadaawi oo jooga dalka Sweden. Masta, aad baan ku salaamaya walaalo, soo dhawow. Ninka magaca quruxda badan wata, aad baan ku salaam walaalo, soo dhawow walaal, maasanid. Waa la dabshaamay, waa la dabshaamay, waa la dabshaamay. Ilyasow, kuma haya saaxib. Waa hagag. Waxaan soo qabanayaa masta nagaashiyeera saaxib oo galow, waa ku soo qabanayaa. Aru aanu dhidinay bisinka iyo sinka. Aadan, soo dhawow adiguna sidoo kale hadaad diyaar tahay soo qabanaya. Xagaaga ka ogolow, xagaaga aadan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa Faysal. Aad baa kaga qaaday Aadan Jaamac Kaahin, waa xildhibaan ka tirsan xisbiga Laybarka waddanka Ingiriiska, degan magaalada Melton Keynes, gobolka Buckinghamshire, cariga Ingiriiska. Mudane Aadan, soo dhawow, waan kaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii dad badan baan doonaynay inaan qadka soo gelino oo igu suurtageli waayey. Aadan, waxaynu ka hadlaynaa haddaan dib kuu xasuusiyo saddex qodob oo kala ah odayaasha xabaalmaalka ah, waa odayaasha Soomaaliyeed ee dhalinyartii Soomaaliyeed, habeen iyo dharaarba, nolosha iyo naruurada iyo siyaasiyiinta maalinlagadka ee xabaalmaalka ah iyagu laftooda iyo bulshada intaaba yani ku laran ee taageerta. Marka soo dhawo fakerka Faysal. Waa ka mahadnaqaya. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waasalamay dadka halkan ku jira ee naga daawanaya. Intaa ka bacdi Faysalow, horta marka hore waan kaaga raali gelin oo waan kaaga maarata mahadnaqaya sida fiican ee barnaamijyada joogtada aad u wado oo aad dadkeena ku wacgeliso. Taasoo marka uhoreysa weyaan waan ku salaamaya. Talabaadna waxa weeyaan dalka Soomaaliya waa taqaanaa muddo sanadood wax ku jiray burburkaana nimanka sagaysid ee dowladii hore Soomaaliya shaqayn jiray mamaamulka fadhiya, Hargeysa ha noqoto, Garoow ha noqoto, Kibisba ha noqoto, iyagaa fadhiya. Wax jaanisa ugeliyan dadka dhalinyarada soo baxayana ma jiraan. Wadankii horumar gaarsiiyana muuqanayana ma jiraan, oo cashuurta qaataan ayagu ma baawarra iyo kibisada iyo mushaar ku qaata. Marka waxaa u baahan baa malaya kolley in dhalintu ay fahmaan meesha ay ka qulantay sarto. Waxa weye maanta shaqa abuur ma haystaan, caafimaad ma haystaan, oo waxbaksa lacag baa laga dhigay, waxbarashadii lacag bay ku dhigtaan. Markii lacagta ku dhammeeyaanna waxaa weliba la yidhahdaa maarata shaqa doonta, oo ayagii baa weliba intay jaamacad iska bixiyaan haddana shaqa raadsida.
marka dhalinyartii waa inay fahmaan marka dhibka ay ku hayaan nimanka siyaasiyiinta ah si ay saaran yihiin. Sidaas aadan aan kaa dhexgala, waad ila socotaa soo maaha? Haa, wala socdaa. Ma iyo biyaani su-aasha dib u dhinaysa ku leeyahay. Waxa weeyaan aadanow, waxaynu ognahay bulshada Soomaaliyeed 80% iyo in ka badan dadka ku nool geyiga Soomaaliyeed ama 5 Soomaaliyeedba waa dad dhalinyaro ah oo halabuur leh, oo han leh, oo himilo hiigsanaya iyo meel fog. Dhalinyaradaasi waxay leeyihiin oo hortaagan odayaal 60 wasiirra ahaa, 70 wasiirra ahaa, madaxweyneyaal soo noqday, xildhibaano soo noqday, gabax ah oo jooga xilligii ahayd in la xanaaneeyo dhalinyarada. Waxaa habeen iyo maalin lagu yidhaahdaa waxaa tihiin mustaqbalkii berri, 50 jirro iyagoo iyo 40 jirro ayaa la leeyahay waxaa tihiin mustaqbalkii berri. Marka goorta ay berri mustaqbalkooga ninka 40 jirka ama 50 jirka ayaa amid aan la fahmi karaynin. Marka waa maxay xalka da'yartu ay u qaadi karayaan kacdoon ay isaga hor qaadayaan odayaashani aanan noloshooda iyo hankooga aanan marnaba ogoleyn? Qaabka ay isaga hor qaadi karayaan oo iyagu noqon karaan kuwa dalkooga ama dalalkooga matalo, waa sidii aragtidaadi? Horta waa talo fiican. Arrinta marka ay khaas tahay oo dhalinyarta laga hadlayo mustaqbalkooda inay fahmaan, waxaa fiican inay isba bardhigaan caalamka si u shaqeeyo, ay dowladu dhalinyarada u ay maarata dhalinta usoo barbaariyaan, shaqada ugu abuuraan, iyo soomaalidii hore ee dowladii hore jiri jiray sidii ahaan jireen. Labadaasa muhiima. Kuwan maanta jooga ee dadka dhiigooda cabaya iyagu muhiim ma aha, waa niman warlordsa oo iyagu maaragtay ku talagalay inay kursiga ku fadhiyaan oo ay labada kun ay qaadanayaan, $2,000 ay bilaashka qaadanayaan ay kusii wadan karaanna, ama ha noqoto qabiil, ama ha noqoto kala qaybin, ha noqotee ayagu way sameynayaan, ama ha noqoto qaar ku doodaya Soomaali nacayb oo meesha ku fadhiyana, ama waa la odhanaya inta waa noqotee taasay marka ayagu doorkaasi ku ciyaarayaan. Laakiin waxa marka laga hadlayo Faysalow, laga hadlayo caalamka si u shaqeeyaan ama dowladda hore Soomaali si u shaqeyn jireen, way ka duwan yihiin sida maanta kuwan jooga ee Soomaali jooga dowladda farmaajika ahayna u shaqeynaya. Waay kuwaas hadii waxa fadhiyan meesha in badan bay fadhiyeen. Marka waxa weeyaan caalamkan ku noolahay maanta, dowlad kastaba ama Ingiriiska ku jooga noqotee, waxay xoog saaraan dhalinta soo baxaysa siday shaqo uga abuuri lahayn. Waa barnaamij ka go-an oo xisbi waliba ku talagalo, waa mustaqbalka jenereeshinka cusub ee shaqo lagu abuuraa. Laakiin ajendahaas ma yaallo maamul goboleedyada maanta dadka barnaystay odayaasha siyaasada ee beshinka ee fadhiya barnaamij noocaasa meesha ma yaallo. Qaarkood wax ku marsada marka ciyaalku yidhahda maxaa shaqo lagu abuuri waayo, ictiraaf maan ahayn. Ictiraaf waxa ka sokeeya lacagii caalamka ay siiyeen ayay cunaan oo baabiyeen, oo taas oo maaragtay tusa hadday wax kasta helaan bay ixtiraasaa u cun lahayn. Marka waxa weye dhalinyarta u taala markaas, dhalinyarta u taala markaas ee jaacadaha kasoo baxay, hooyada masruufa si iskuul ya waalidood masruufa ay kasoo baxeen, dhalinyarta marka u taala inay gartaan in waqtiga la joogo maanta uu ku habboon yahay inay fahmaan nimanka 4 sano hortaagna odayaashii inaan waxba u ahaynin, iyaguna ay fahmaan oo dhahdaan war maxaa noo mustaqbala waya. Haddaan markaa intaa kasii gudubno aadanow, waxaa jiro arrimo, waxaa jiro dhammaan geyiga Soomaaliyeed aada moodid inay ku baahsan yihiin. Arrimaha waxaa ka mid ah yacni da'yarta Soomaaliyeed iska badaa meel kale, da'yarta Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhammaysay, ee halabuur kale, ee guryaha jooga mahigaan bay ka badan yihiin. Dadkaasi ama maamul goboleed ha noqdo ama dowlad federaal oo guud ha noqoto, yacni marka aad eegto waxaa ka dhex guuxayo arami iyo uur ku taallo. Ma haystaan ama ma arkaan waddadii dhabta ahayd ee hadhow ay mustaqbalka ku gaari lahaayeen. Ilaa qofku marka ay u muuqato naruuro ama hayi ama fikrad ama aragti ah inuu adeerkii ama awowgiiba dadba xilki waxaa isku soo gaaray inan iyo awowgii ayaa gacansaarkii ku wada jira. Haddii marka aysan arag dhalinyaradaasi, ilaa adduunka hadda aad ka hadlayso, dhalinyarada waxaa loo sii layliyaa inay berri waddanka halgan, yacni waddanka noqdaan hogaamiyaasha dhabta ee waddanka. Kuweenna marka laylinna ma haystaan, kaalin riixashana ma haystaan oo kaalintii iyo in loo sii jafjafo halkii ay hawsha qaban lahaayeenna ma haystaan. Marka kacdoonkani aynu u bixinay iska dulqaadinta bustaha qoyan adiga ka waaya aragnimo ahaan, halkee ugu habboon ee dhalinyarta Soomaaliyeed meelay joogaanba? Ilaa waa isku mid, waa isku arami, waa isku dhibaato,
isku wax bay dareemayaan. Dhibbanaha waxay u wada yihiinna waa hal qof oo isku mid ah oo oday ah ama siyaasi ah. Sidee marka ugu habboon oo aad is leedahay dhalinyartaasi xiriirkoodu intuu ku bilowdo ayuu kacdoonkan uu noqon karaa mid ay bustahaas kaga dulqaadaan? Horta waa su-aal fiican oo muhiim ah. Waxa weeye waxaan maalin walba aragnaa kumaankum dhalinyaro ah oo dharkii jihada bata oo jihada kasoo baxay. Macnuhu ma aha jihada naga soo baxa keliya maaha, macnuhu waxa weeyaan dadka sidee loo jiheeya, dadka sidee loo jiheeya. Dad maalin walba tiraahdo Boorame iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo ayaa jihada kasoo baxay, soo arday kasoo baxay kumaankuma, oo jaangooyo iyo qorshe dadka dhalinyarada lagu abuuray shaqa aanay jirin. Waxa weeye waa hal caad u dhisay. Professor Samad Saleban oo ah ninkii jaamacadda Cumuud abuuray khayr Allah ku siiyey ayaa beri aan jaamacad ka dhiganahay Norway ayaanu u sameynay xaflad oo aan kula kulannay. Professor markaa wuxuu noo sheekeeyey markaa taariikhdii dheereed iyo sidii ku abuuray jaamacadda Cumuud. Waxaabay muhiimka atiisana wax ka mid ah sheekha dheer ba ahayd masoo gaabin kare. Waxay ahayd jadidu waxay ahayd gulaamudhiinki ninkii jaamacadda hormuudka ahaa la fola lahaa. Markii aan magaalada Boorame imidna waxaa ka rag badan oo macalimiintii ahaan jiray meelaha iska fadhiya waxba haynin, Hargeysa meelaha kutagan samaysa, gobollada kale Soomaali kutagan garaysan waxba haynin, iyo dhalinyarada meelaha boodaysa oo qurya qaadaysa. Ujeedada loo abuuray waxay markaa in ragga aqoon loo sameeyo si hadhow ay xirfad iyo shaqo u helaan. Professor Saleban ujeedadii isagu lahaa wuu gaaray. Jaamacadda maanta ilaa duwan ayaa magaalada Boorame ku leedahay, jaamacado Soomaali fara badanna ku daydeen oo iyaguna way furteen, dadka waa soo saaray. Laakiin ujeedada uu lahaa isagu gaaray professor oo waajibkiisa u gutayo ardaydii balaanada fadhiday jaacad uu abuuray, aqoon buu abuuray, uu ku mahadsan yahay. Laakiin maamulada meesha jira ee ku harereysa maamulada meesha jira ee u dhow isaga ama Soomaalilaba noqoto ama kuwa kale ha noqotee, way ku fashilay markaa ardaydii baaxadda lahayd ee lasoo saaray ee professorka iyo Saleban iyo rag kale oo lamid a ay ka shaqeeyeen in dadka intii ay dagaal geli lahayen ama ay tug noqon lahaayeen ama ay burcad noqon lahaayeen inay aqoon abuuraan. Maanta waxaa nasiib darro ah in maamulka weliba u dhow ee Hargeysa iyo kuwa kaleba ee Garoweba ay ku fashilmeen in dadka dhalinyarada ah ee maaragtay soo baxay jaa soo baxay la abuuro. Haddaba su-aasha meesha taala dhalinyarada waxa weeye war soo baxdo jaa soo baxdee yaa idinku maxaa shaqada idinku abuuri? Anu waxaan garanayaa berigii anigu aan dhiga jignay Soomaaliya berigii dowladii hore maxaa gacaanka waaasi qorshayn jirtay inta kasoo baxaysa jaacadaha ardayda Iskandariyada meesha shaqa loo abuurayo meesha loo geliyo waa lasii jayn jiray. Marka jaacada dhamaysa baa lalehay kaa qorshaynta wasaaradda saligii kuwasaligii wax qorshaysan baa ahayn. Marka waxa weye dhalinyarada marka u taalla inay arrinta noocaasi ka gadoodaan waa inadaan anu wax barayn labaad sanoba wax baraynay war haddii shaqa loo abuur waaye dalaga horkaca oo iyagu aan la qaybin ay mucadaaraad arrinta ay ka cabanayaan shaqa abuurista ay muujiyaan. Aad baad umaadsan tahay Aadam Jaamac Kaahin, aad baan kaaga mahadcelinayaa mar kale sida qiimaha leh aad usoo koobtay aragtidaada qiimaha leh ee ku aadan daayarta Soomaalida meel ay joogtaba. Waan kaaga mahadcelinayaa mudane Aadam Jaamac Kaahin. Jazakallahu khayr Abrone, maa salaama. Waya walaan mudane waa hagaag. Waxaan u yeerayaa daawadaha kale hadduu imaqlayo, waxaan u yeerayaa Deeq. Deeq waad imaqlaysaa, waan umalaynayaa Deeq oo jooga dalka Canada. Aadan oo xagaaga ka goob. Mr. Deeq, soo dhawow. Waa nin algamaa waa ayaan le waa nin raxamad waxa yiraahdo magac laga maskiin ma aha saaxib ayaan le aad waxa soo dhawaynayaa nin xubus soo dhawow. Waxaa tahay nin dhalinyara oo waayaarag u ah guuxa iyo kacdoonka ka dhex curtay ama ka dhex socda bulshada dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Waa soo dhaweynayna wixii aragtidaada saaxiib. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa Deeq oo isagana dalka Canada joogo. Deeq, haddaad maqlayso Salma Botan miswa Saleman miswa Salma waxa uu soo qoray dhalinyarada hala shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha dhalinyarada ah, waa sax weeyaan, waa fikrad aad u wanaagsan. Haddaad doonaysid inaad ereyo ku darsato barnaamijka Salman, waan kusoo dhaweynaynaa. Deeq, waad maqlaysaa saaxib, soo dhawow Deeq. Deeq, halkaaga dhinacaaga ka ogolow.
deeq dhinacaaga ka ogolow. Hallo, deeq baad ku jirtaa saaxib? Okay, xaggaaga ka ogolow, marka waan kusoo dhaweynayaa walaalo. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل جماعة دق سوري بولا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأنا مغلا أدي عدو مع سنتين نابرون يوب شوينتي نداون الصبا أدو نقوم عد علنية مضان الدق مكا جماعة علنينا ولا لو أدي وما تسان مركلة وحن كجرنا Aero TV oo si toosa linka ama aad ugu jirtid qadka internetka maxaa jiraada Facebooka waxaanu ka hadlaynaa walaal saddex qodob oo run ahaantii buddigu ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo ah barnaamijkan waxaan ugu magac darnay kacdoonka iska dulqaadista bustaha qoyan Soomaadiga fahmin kacdoonkani waxa uu taabanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel kasta oo degalka Soomaaliyeed degmo kasta iyo gobol kasta ku nool dadkuna isku si oo ma arkaan inuu kacdoonkan u bilowday ama xanuunka ama aramidan haysta isku si oo ma arkaan adigu waxaad ka soo jeedaa deegaanada Adal Empire sideed u aragtaa kacdoonkani sideed u aragtaa odayaashan lixdanka sano bulshada dhalinyarada madaxa kaga taagan ee dalka siyaasadda u diidan ee inay walaalooban walaalnimadooda diidan ehelnimadooda u diidan sideed u aragtaa marka koowaad aad iyo aad uma mahadsantahay kolleyba sidaa sheegtay kacdoonkan wajiyo fara badan buu lahaa in badan buu soo jiibtamayay dad badan way ka dharagsan yihiin oo kolba meel buu soo marayay hadda waxaa iftiimay oo aragtidii soo baxday inay ummaddu wada baraarugtay ee aragtay waaqiqii ay ku waabaristeen gaar ahaan dhalinyarada waayo dalkan aayihiisa waxa mas-uuliyadu ka saaran tahay amba dadka maanta ka talin lahaa ee wax uga hadhi lahaa waa dhalinyarta maanta meesha joogta maga dhalinyartu inay aragtidaasi aragtaba ahayd maanta way arkeen waxaa jirtay saddex sano ka hor ilaa shan sano ka hor in odayaashaas iyo dadka maanta meesha weli hadda meesha jooga ina nacamti in badan lagu qaylin jiray oo onda qurba joogtu aragtida ay qabtay ahayd mid waaqiqa maanta ka jujumaya oo dee waan ogeyn xaaladani maanta waxay ka xakamay ma doonto laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradii wadanka joogtay ayaa waxay aragtay nacamteedii baa u furmay waxay arkeen waaqiqa runtii jirta xaqiiqdii bay arkeen waa cadceeda sacabo laguma qarin karo cadceed soo baxday marka iyagu inay ayagoo ka jirtaan waa wax fiican waa sax mudane deeq waxaa jira haddaan tusaale usoo qaatay iminka deegaanada waqooyiga soomaaliya ama somalilan nimba suu jecel yahay waxaa jira in dhalinyarada la kala xayndaabay oo ninka u dhashay magaalada burca iyo ninka magaalada boorama u dhashay lagu kala dhex jiro oo ayna walaalnimadooda inay walaalooban wax isweydiiyaan hal abuur isweydiistaan yacni isu yimaadaan la diidan yahay inanka hargeysa u dhashay iyo inanka laascaana u dhashay sida oo kale waxaa lagu dhex tuuray sun baa la dhex dhigay waa la isku diray mid baa layidhi adigu mujaahid baa tahay mid baa layidhi adigu faqash baa tahay arrimaha noocaasa intee bay dhalinyaradu ku sii jiri karaan sidayse oga bixi karayaan baad u malaynaysaa nacamtii arrinkaasi in la shaqeeyo oo saa dadka loo kala ilaaliyo waxa weeyaan danta ayay ugu jirtaa dadka maanta meesha fadhiya amba dadka arkaya in iyagu masaarkii ummadda ay rabaan inay ka turjumaan wixii macluumaada iyo wixii faa'iidaha ay ku haysta ayay danta ugu jirtaa waayo haddaad bulshada soomaalida maanta lagu si dhex daayo soomaali meel ay joogto waqooyi ilaa koonfur dhalinyartu maanta waxay ogyihiin waxbay fahansan yihiin waxaan ogsoonahay dhalinyaradii waxbartay soddonkii sano ugu dambeeyey amba maanta ninka soomaaliya ka talinaya amba ninka soomaaliya maanta xilka haya waa nin maanta isagu dagaaladii dhashay amba toban jir aha barigii la qaxay waayo waa almost wuxuu taagan yahay waa 42-43 buu taagan yahay amba waaba 30 years ba oo ilmihiisii baa maanta cararaya markaas waxay u baahneed wax systematic la yidhaahdo oo certification inta lagu sameeya dhalinyaradu ay maamuladii iyo habkii dowladnimadu shaqaynaysa inay wixii fahmaan waayo kumaanu soo karin
kacaankii soomaaliyeed hab dowladnimo dadkani kumay soo korin, mayna soo arag, mayna soo arag. Waxaan waa shaqada amba mas-uulka meesha maanta haya wuxuu waxaa qofka loo geeyaa aqoontiisa laguma geeya, waxa lagu shaqo geeyaa waxa weeyaan reer hebel baa tahay iyo adeerkaaba wasaarad hebel xukuma. Marka waxaa ummadda ka dhacsanayn inuu ninkaa wasiirka ah inuu meesha u fadhiyo magaca ummaddaas oo dhan inuu matalo, laakiin inuu yahay reer hebel uu nacamti reer hebel wax u fadhiyo. Marka nacamto waxa qaladada badana jirta maanta dhallinyaradu way fahantay. Marka ina divide and rule lagu sameeyo waxa keenaysa bulshadaas dhexgalaysa way iswarsanaysaa, waxa keenaysa markaas ina dadku ay baraarugaan ay arkaan runtii. Waayo ilmaha maanta burco ku dhashay amba berberiya hargeysa ku dhashay dee warmaayo wuxuu aaminsanyahay waa been laga dhaadhiciyey, runtii hadda laisku sheego wuxuu aaminsanyahay waa mujaahid baa tahay, adigaa reer hebela, reer hebel waa ka sarreysiin, ummaddii waxaan haysatay baa tihiin, waa nacamti, waa taariikh beeno loo sheegay. Marka taariikhda beento loo sheegay ayuu la fadhi imanayaa. Marka ina dadka la kala ilaaliyo oo ummaddu isdhex gelin waxa keenaya waxa weeyaan maleeshiyada meesha maamulasa amba gobolkaasi maanta joogta, waqooyi galbeed ha ahaado, puntland ha ahaado, cid kastaba maanta cidda meesha fadhida ayaa waxay ugu jirtaa dan inay ummadda saa u kala xidhaan. Waa hagaag gabagabadii su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa mudane deeq. Waxaa jira dhowaan kacdoon ka curtay gobolka Awdal oo adigu aad ka soo jeedo, hogaaminayo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo in badan ka hadlayay cadaalad darro iyo tacaddi badan oo bulshada reer Awdal lagu hayo. Waxaa jira odayaal sida Fiinta oga qayliyey oo habeen dharaan la soo taagan inay mataqaanaa daadaafeeyaan ama ay ka hor yimaadaan. Odayaashani yay u hadlayaan, yay matalayaan haddii dhulkoogii ilaa suldaanka laftiisa baxay Ameerika ku noolaa qabow iyo wax kastuu haystay nolol raacalo ku noolaa wuxuu ka doorbiday inuu dalkiisi tago oo dadkiisii waayaha iyo waqtiga la qaybsado. Dabadeedna wuxuu arkay inay cadaalad darro jirto, cadaalad darrada ayuu diiday. Wuxuu sheegay inay isla ogaayeen salaadiinta intooda badan ama odayaashoo dhan dabadeedna uga baxeen. Odayaasha markaa maalin walba soo taagan ee aaminsan sida maanta leeyahay inay fiican tahay, odayaasha aaminsan sida hadda leeyahay inay wanaagsan tahay ee caano badan tahay ay dadkana ay mataqaanaa ku baraarayaan, maxay yihiin odayaashaasi aragtidaada adoo soo dhawaanayo? Runtii waxaan ku qiyaasi karanaa waa laba wax, waayo markaad qofka bilaadanka inaad wixiyaas weydiisid oo baadhid baa wanaagsan, waa maxay nacamti waxa ugu wacan? Waayo qofna ma jecla inay ummaddiisi iyo dadkiisu ay duloobaan. Laakiin waxaad arkaysaa nacamti midi waxaad arkaysaa waa iyagii laftoodii waxa soo galay odayaashaas iyo inta maamulka haysa ee kasoo jeeda gobollada Awdal waxa soo galay waxa weeyaan wax la yidhahdo laxjeclaysi. Laxjeclaysi wax la yidhahda soo galay, maadaama ay laxjeclaysi ay timid ay dadkana hore maanta usoo arag, waayo Soomaaliya markii burburtay nin kastiba ODC ayuu soo ootay oo sida uu isagu ummaddiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisa uga mas-uul noqdo. Kabacdina dee waxa dhow haddii wadahadal la yimaado waxna isku darsan kara ummadda kale. Marka taas wax noqotay qodob ka baxay deebaankii oodiyo lama soo oodan haddaan ahay gobollada galbeedka, taas may dhicin. Maadaamay taasi dhicin waxaa timid markaas in aan dantii ummadda kale aan ka shaqayno oo bal ummaddii dib laskugu keeno. Dee hadday ummadduna ayna lahayn marka uu heshiis amba marka negotiation dhacayo waxaa loo baahan yahay representative, waxaa loo baahan yahay seller oo rag waxaan soo bartaya. Qofna waa inuu qofkii wixii iib geyn karaa, qofna waa inuu ahaan karaa isagu qofkii wixii kasoo jeeday. Marka waa labo qof oo meeshi kasoo wada jeeda, laakiin midna difaac ku jiro, midna weerar ku jiro. Marka haddayna taasi ma waayo ummaddu waxa weeyaan waa dadkii dhexda ku jiray. Marka ummadda haddayna difaac iyo weerar kii haysan waxaa dhacaysa khalado badan baa imanaya. Marka dabinka koowaad ee ku dhacay ummadda reer Awdal taasi ahayd. Taasi marka laga yimaado oo dadkii weerarka hayay markii heshiisku dhacay way ka maqnaayeen, allah naxariisto, maanta way wada dhinteen mujaahidiinta. Maanta waxay Itoobiya joogeen, qaar waxay joogeen koonfurtaasi weli ku badgoodnaayeen. Marka ummaddu meesha way ka maqneed. Maadaama tidhacday u weerareen jirin, ummaduna difaac ay gashay, waxaa timid markaas in dantii guud iyo dad ay dantooda ugu jirtayna wixii ka shaqeeyaan. Marka raggan maanta meesha jooga waxay iyagu waxay tahay odayaashani waxay ahayd waxay barteen oo kaliya waxa weeyaan sidii wax loo xalin lahaa, sidii ummadda looga talin lahaa amba ummad loo horumarin lahaa may baran. Ilmaha yare maanta high school ka baxay ayaa dadhaamo runtii hadda la isku sheego aqoon
way ka waaya aragsan oo ka waxoog. Marka ummadani ma mateli kartaa odayaashani, odaygu ma mateli karo maseer ummadeed iyo maseer reereed, kama turjumi karo. Wixiis waa iska local, ma noqon karayo inuu yidhaahdo representative sameynaya. Waan ogeyn Axmed Ismaaciil Samatar oo nin aqoonyahan aha oo aqoonyahanka Soomaaliya ragga ugu sareeya ka mid ah ayaa wuxuu tegay Muqdisho isagoo sharaxaya. Muuse Suudi laba su-aalood oo kaliya weydiiye, xagee kasoo jeedaa buu ku yiri gobolka Awdal waqooyi galbeed, wuxuu ku yiri ceel maugu qabta ceel maya, wax magu qabatay maya, des nin meeshii siba isagu waxba kasoo qaban sida rabtaa buu ku yiri Nabi Imaam Mushid. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay camti siyaasaddu way godod badan tahay, shacabka sida loo ciyaaro wayna barataa. Marka raggani maanta ma mateli karaan kuwa siyaasiinta amba xildhibaanada amba wasiirada iyagu meesha joogna waa la mid, waayo waxaad arkeysaa maalinta xilka laga qaado ayaa wuxuu keenayaa inuu kasoo horjeesto. Marka waxayna fahamsanayn ba wixii la orinayay mucaarid. Marka dhibaatada meesha taagan taas wey, dhalinyarada waa loo baahan yahay iyagu wax qabtaan maanta. aad baa umahadsantaa deeq, waa kaaga mahadcelinaynaa walaal waqtiga qaaliga aad na siisay iyo fikradaha qiimaha badan leh aad bulshada wadaagtay. Waan ku salaamayaa deeq. Waxaan soo qabanayaa iminka Maxamed Aadan Dhagacaleen oo jooga dalka Germany oo ka tirsanaa ama aha gurtagayaashii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Mudane haddaad maqlaysid, waan soo qabanayaa.